bismillaah alxamdulilaah wasalaatu wassalaamu calaa rasuulilaah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh dadka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dadka dibaddiisa iyo gudihiisaba waxaan leehay ciid mubaarak ciidan iyo ciido kaloo badan oo mustaqbalka ahna nabad iyo barwaaqo iyo xasilooni dalkeenna iyo dadkeennu ay helaan allahan ugu gaarsiiyey ayaan leehay walaalayaal maanta waa maalin weyn waa maalin xaqiidadeena islaamka iyo diinteenna islaamka intaba ku leh magac iyo muuqaal iyo xusuus iyo xis aad iyo aada u weyn sidaas daraaddeed dadka soomaaliyeed waxaan leeyahay horta guud ahaan hambalyo eciida carafo waxaan leeyahay dembigeena allaha dhaafo dembiga waalidiinteenna allaha dhaafo shacabka soomaaliyeed meelkastoo a joogaano dhibaatadooda iyo culaysyadooda ilaahay ha ka qaado dowladnimadeena iyo dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennana ilaahay kor ha yeelo degenaanshiyo iyo amni iyo istiqraar intaba allah siiyo taas waa intii duca intaa kadib waxaan rabaa inaa dadka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan halkan aan baaq uga jeediy oo ah baaqaas labo waxyaabood oo aad yo aada muhiim u ah in ay sameeyaan mida kooaad waaye in lays cafiyo dadka soomaaliyeed meelkastoo ay joogaan walaalkiisa soomaaliga inuu cafiyo

kuwa waxhaystana sadaqada iyo kaalmada iyo maxaanku irahdaye dadka isticaanaday u sameynayaan ayagana inay kordhiyaan oo ay badiyaana laga rabaa waxaa ley walaalka soomaaliyadoo waxhaystow walaalkaaga gacantiisa ay gaabatay wax u tar deriskaaga eeg ilmahaagu inta farxaan ilmaha deriskaaga farax la-aan yaanay ahaanin maanta ilmahaaga inay ciidaan cunto macaan cunto fiican cunaan deriskaagana yaanu cunto la-aanin ama ilmihiisu aanay gaajeysnaanin ha loo gargaaro kuwa masaakiinta ah ha loo gargaaro inta danyarta ah inta waxaysata ayaa arintaa ay ku tahay fariinteyda ay ku socotaa walaalayaal aan iskaalmayno haddii aan dhulka isu kaalmayno ayaa ilaahayna cerka naga soo dhulka haddaan isugu naxariisana ayaa ilahayna cerka nooga soo naxariisanaya aan isu naxariisano aan iskaalmaysano maantoo kale waa maalinta in leys cuso u baahan maalin kasta maanto kale maaha maanta waa maalin gaara sidaasdaraadeed dadka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan lea walaalayaal haleys cafiyo marka kooaad marka labaadne haleyskaalmeeyo farxada hala wada wadaago maalinta ciidda ah intaa kadib guudahaan walaalyaal dalkeenu duruufo aad iyo aad u adag ayuu mudo dheerkusoo jira adaueduruufihii kasoo baxayo soo hinqanayo oo dhinaca wanaaga iyo horumarka iyo degenaashaha amniga xaggooda u soo hinqanayo waxaan rabaa qoladan maxaanku yihaahda dhibaatada iyo culayska dalka kuwada ee dhalinyaradaa ee la marin habaabiyeyna waxaan u dirayaa fariin waxaanlee soo noqda dadkiina iyo dalkiina usoo noqdo dad kalena ma qabtaan dal kalena ma qabtaan kuwa dalalkooda dambiilayaal ka ah oo joogi waayo kasoo cararay sabab ay adadkiina iyo dadkiina ku laayaan dalkiina iyo dowladnimadiinnana ay ku baabiiyaan sababha u noqonina soo noqda gobolka khawaarijta wuu sii dhacaya mustaqbal ma jira xaggaa dadkiina xaggiisa ayaa mustaqbal soo jiraa ayaan leenahay dadka soomaaliyeed waxaan u sheegayaa maalmaha khawaarijta inay soo koobmayaan dagaalku waa soconayaa dalkan ilaa khawaarijta laga waayo oo dadkii ahlu sunna ahay ay sunnadoodii usoo noqdaan oo ay wanaagii iyo ixsaankii iyo akhlaaqdii suubaneed ee looga daysanaya rasuulkeenna calayhi salaatu wassalaam iyo naxariistii iyo deednimadii iyo qalbigii wanaagsanaa ee uo caamka ku ahaa naguna tarbiyaey naguna toosiyey rasuulkeena suubanna alehi slaatosalaam ayaad usoo noqonaysaan oad raacaysaan dadkiina inta badneedna weli meeshaasay taagan yihiin wanaagaas iyo sunnadii rasuulka ayay ku taagan yihiin waan leeyahay dhalinyaro soo laabta waxaan leehay intaa kadib dadka soomaaliyeed dhammaan ha la dhiiri geliyan dhalinyaradaas inay soo laabtaan aloo caqli celiyo waalidiinta waxaan leaydhalinyarada cabsida la geliyey oo haddaan noqotaan qoortaa laidinka jarayaa la yiri hadday soo noqdaan qoorta laga jari maayo laakiin dagaal haddii laay galaan oo dagaal lagu jiibiya dagaal ninka galay waa dhimanaya waana dhaawacmaya laakiin ninkii soo noqdaygw soo noqday dembigiisana waa la cafin ummada duu afis weydiisto dowladuna nolol inuu helo way ka shaqeynsale intaa kadib dadka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan haasatan dhalinyarada iyo ma ra dadka maau ra usaaiibka ah xikmada iyo caqliga waxaale dadka soomaaliyeed laba waxyaabood ha loogu dadaalo dadkeenu boogo badan oo la danqiyo ayay leeyihiin yaan boogaha la danqinin dhaqankeena suubanaay ee waafaqsanaa diinta islaamka iyo shareecadeena islaamka iyo waxay nafarayso iyo qiyamka iyo qaayaha ay leedahay aan usoo noqono kuwa beenta sheego waa u ducaynaynaa kuwa caytamo waa u ducayneynaa kuwa irsaaqadu ay ka gashay dadka inay caayaan waxaan ilaahay uga baryeynaa in irsaaqadooda meel kale oo fudud oo nadiifa uu ka siiyo aya ayaan ugu ducaynaynaa uwa beenta dhaqaale inay ku helaan nolol inay ku helaan raba waxaan leenahay runtaa ka macno badan inaad been aada ku dherganaato waxaa ka macno badan adoo run sheegaya ama runta ku nool inaad gaajaysnaato dadka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan hambalyo ciid wanaagsan kule caamin waa ntum bikhaer wasalaamu calaikum waraxmat ullaahi wabarakaatuh